maanta kelmadeedan wax la xiriirtaa arinta shalay iyo darraad magaalada Muqdisho ka taagnayd ee u dhaxaysay muranka weyn dhalisay ee bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool iyo caalamka ba kicisay ee dooda u dhaxaysa muxaadaro la yiri Sheekh Umul ayaa wuxuu ku qabanaya garoonka Stadium Konis ama Engineering Rizzo iyo Sheekh Soomo arintaas ka hadlay oo runtii dood weyn dhalisay oo culimadii magaalada joogto dhan badankoodii ayagoo qaarkood u hiilinaya Sheekh Umul muxaadarooyin badan iyo kalimaad badan yiri marka runtii arintaasi waxay kicisay dareenka dadka Soomaaliyeed waxaana leenahay in inta in la qasbo maaha bulshada Soomaaliyeed waxaysan rabin ama dareen ka qabaan in lagu cadaadiyo dowladda Soomaaliya ay ku cadaadiso ciidamada federaalka qarankan difaaciisa u taagan inay ummadda Soomaaliyeed ay ku qasbaan waxyaalo badan oo ay ku qasbeen baa jirtay waxaan saraalni ka ahayn arintaas runtii waxaan rabnaa in bannaanka loogu heshiiyo wixii la isku hayo laakiin shacabka Soomaaliyeed aan la isku leyn oo maaragtay dhibaato fidna ka weyn muxaadaro la jeedinayo inaysan ka dhicin garoonka iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho waxaan leenahay Sheekh Umul runtii dadka dareenkooda ayaa hadalla horey u tiri oo tiro badnaa oo meel aad uga laabatan aan la garanayn ayaa dadka dareenkooda kiciyey oo kalimaad diini ah oo qaarkood aad gaalay inay la shaqeeyaan ku tilmaantay qaarkood maaragtay inay murtadiin yihiin aad sheegtay nabiga iyo sallallahu calayhi wasallam waxyaalo la xiriira oo dadku ay u arkeen gaf inay tahay oo aad ku hadashay marka arrimahaas waxaan aaminsanahay dadka dareenkooduna waa soo jeedaa adigana waayahan dowladda Soomaaliya gargaar baad u timid laakiin umaadan imaan inaad maaragtay dadka Soomaaliyeed waxay diidan yihiin iyo buuq iyo fidno inay ka dhalato arrinaa samaynaysid marka waxaan sheekha ku leenahay fadlan arrintaas iska jooji ku laabo meeshii aad ka timid iyo magaalada Nairobi halkaas muxaadarooyinkaada YouTube-ka ku jiraan ummadda Soomaaliyeed wixii aad u sheegi rabtay halkaas u soo marsi laakiin waxaa loo arkay arinta stadiumka oo dowladda Soomaaliya madaxdeeduna ay cadaadinayaan inay ololo campaign siyaasadeed inay tahay oo aysan ka weyn tahay diin haddii ay diin tahay inaan dhibkaas oo dhan loo mareen oo Ilaahay darsiis loola jeedo in sheekhu uu arkayo dadkii Soomaaliyeed oo kacsan oo buuqaya oo xamaasaysan oo garoonkii laga yaabo in gacan ka hadal uu ka yimaado arintaas inuu ku adkaysto oo yiraahdo waa qabanaya arintaas waxaan u aragnaa in runtii aysan sax ahayn meeshii uu soo marsiin jireen uu soo marsiiyo dadka Soomaaliyeed dhexdoodana aan wax dhibaato laga dhexdhalin muxaadarooyinka waxaa ka daran walfidnatu ashaddu min alqatli waxaa ka daran fidno iyo dhibaato ummadda dhexdeeda in laga sameeyo marka aniga kelmadeedu waxay la xiriirtay kelmad guud ahaan baraarujin bay ahayd oo Sheekh Umul la xiriirta Sheekh Soomo iyo ragga kalena waxaan leenahay markaad ra'yigiina cabiraysiin in ra'yiga loo cabiro si degan oo iyaduna aan ahayn maaragtay dagaal iyo dhibaato isku jira laakiin waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed wixii dhibaato ciddii hadda ka hor dhibaato u geysatay caqiidadooda iyo diintooda inay ka hadlaan inay xaq u leeyihiin inay ka cabasho ka soo gudbiyaan inay xaq u leeyihiin inay ka gadoodaan inay xaq u leeyihiin waxaana dhamaaday xilligii runtii dadku iska aamusnaan jiray oo dulmiga iyo dhibaatada ku dul habsaday ay raali isaga ahaan jireen waxaana runtii culimada Ahlus Sunna wal Jamaaca iyo dadka taageersanba runtii aan ku bogaadinaynaa in ay dareenkooda si fiican u muujiyeen oo arintii shalay dhacday ay ahayd arin wax badan oo muraajacada oo culimadii horey maaragtay u dhihi jiray wararka aan laga fiirsan inay ka fiirsan doonaan warkaas in lagu xisaabtamayo dadka Soomaaliyeed ku xisaabtamayaan wadaadada masaajidda lagu aaminay dadka dhagahooda waxay sheegayaan arintaas in lagu xisaabtamayana inay ogaadaan hadda kadibna qaladaad iyo hadallo taariikhda u geli doona inaan ku hadlin waa maasantiin sidoo saaxiibkay cilmaan fiqi uu sheegay waaye berito saaka warqabtaan garoonkii lagu magacdaray engineer Yirisow stadium kooni ahaan jiray
ayaa waxa la rabaa in lagu qabto muhaadaro sheekul umule shacabkii reer muqdisho waa ka soo horjeesteen arintaas sheekh umul saaka war qabtaan hadda ka hor muhaadarooyin badan uu jeediyey ayaa waxa waaye oo iska hor imaanaya jiro sheekhu wuxuu ka hadlay oo maxaa lahay dadka ay dhibsadeen waxaa ka mid ahaa arrimo badan oo ku saabsan khayru qalqullah qaatumul anbiyaa waa nebi maxamed saa ka warqabtaan nebi maxamed ilaaha qur-aankiisa ku sheegayba khayru qalqullahi u ahaa wa innaka la calaa quliqi alcadiim ninkii la dhahay waay a waxaa dhahday maxaa lahay injiraa ku jirtay madaxiisii a wax ka sheegtay waxaa wax ka sheegtay mawliidkiisa xuskiisa oo la dhigaayo oo taariikhdiisa laga sheekeynayo jaceylka maxabada ay shacabka u qabaan maalintaas ay dhiganayaan ay dadkana xasuusinayaan ayna barayaan maxaa lahay taariikhdii markaan aa wax ka sheegtay waxaa dhahday bidca waaye haddana shacabkii ah waa hor imaana haddana muxaadaraan jeedina hadal fiican maaha saa ka warqabtay dowladdii soomaaliyeed xilligii cabdulaahi yuusufa waxaa ku tilmaantay tilmaantii ugu xumeed waa gaalaysiisay markaan waxaa waaye haddana shacabkiiaa u timid iyo dowladdii a waxaad ka rabtaa inay kusoo dhoweyso aad ummadda alla hadashid arrintaas qalad waay dhib baa ka dhacaayo dowladdana waxaa maqlay inay guddi u saartay arrintaasaan ka soo horjeednaa haba yaraatee in maalinta berita aan la qabanin muxaadaradaas aan lagu qabanin garoonkaas ee injineer yirisow anigii iyo maxaa lahay xildhibaan faqi arrintaasaan ka hadlaynaa in la joojiyo waxaa maqalnay in guddi loo sameeyo guddigaas dowladda ay samaysay la sheegaayo iyo maxaa lahay meeshaasa wax lagu qabanaa isku horimaadaa dhici karo dhib intuusan imaanin waxa waa in laga hortago waayo markaan waxaan rabnaa annaga shacabkan annaga boqolkiiba boqol muslimaan nahay waxa waaye in hadda la abuuro fidnana waa laga fiican yahay markaan sheekan haddaad maxaa lahay kaalmo macnaha inaad dadkii usoo gurmatay a u timaaday beledweyne tag berdaala tag meelihii dhibaatooyinka ay ka jireen tag laakiin waxa waaye shacabkan ha hor imaanin adoona maxaa lahay arrintaas gifkaas aad samaysay aadan ka tooba keenin ha hor imaanin aan leenahay arrintaas qalad waaye waxa waaye saan annaga arkayna maalin walbaba maxaa lahay muxaadarooyinka aad soo dhigtid waxa waaye muxaadaro aan dadka jeclaysanin waayo